adiga akhriska qoraalka halkaran ayaa habeenkii xalay munaasabad ballaaran ku soo bandhigay buuq qiimo badan oo ka hadlaya bangiyada islaamiga ah, waxaana munaasabadaasi la kowsatay bandhigyada bogaagta ee sanadka 2017. waxaa kasoo qayb galay munaasabadaas culimaaudiin, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta bangiyada islaamiga ah, shirkadaha daabshiil iyo telesom, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhallinyaro tiro badan. munaasabaddan waxaa kelmadihii wareeyay furitaanka ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee naadiga akhriska qoraalka halkaran Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan Mustafa Magaalo, aqoon-yahan Cabdirashiid oo ka hadlaya taariikhda qoraaga buuggan. dabcan waa run, buuggana wuxuu ka mid noqon doonaa bogaagta manfaca u leh naadiga halkaran oo magaalada Burco iyo dhallinyarada iyo bulshadaba u soo bandhigo. waynu ka faa'iidaysan doonaa habeen aqooneed buu noqon doonaa, habeen cilmi buu noqon doonaa, habeen ay wax badan kala faa'iidaysana buu noqon doonaa. fursadda ugu badan isagaynu siin doonaa qoraaga, su-aalo wixii aad qabtaanna waad weydiin doontaan. waxaan ka bilaabayaa heerkii jaamacadeed. doktorku shareecada islaamka jaamacadda iimaan ee dalka yemen waxa kale uu diyaariyey digrii labaad kuliya tarbiya ama educationka waxa loo yaqaano jaamacadda saba ee isla dalka yemen. doctor cabdiqani xuseen maxamed waxa kale uu diyaariyey shahaadada sare ee master's degree fiqhul muqaaran jaamacadda iimaan dalka yemen. waxa uu diyaariyey master labaad. doctor cabdiqani xuseen beder ayaa isaguna halkaasi sharaxaad ka bixiyey cilmiga ku duugan buuggiisa iyo ujeedadii buuggan uu qoray ama wax diyaarinta mid ka mid ah. buuggan haddaan usoo laabto, buuggani fariin buu sidaa, ujeeddaa loo qoray, qaab uu qoran yahay, ahmiyadna uu leeyahay. buuggan magac iyo muuqaal buu leeyahay. magaciisu waa bangiyo, muuqaalkiisana lacag baa ka muuqata. lacagna meel kastoo lagu sheego ama meel kastoo lagu hayo hanti iyo maal nafta ibni aadamka jecel, mid yar iyo mid weyn, bale waa waxay rasuulku shaacay sida qof inaanu ka gaboobin adduunya jacaylku. qofku markastuu sii weynaado isna wuu da'yaraada uu sii xoogaystaa. ilaahayna wuxuu leeyahay watuxibuuna almaala xuban jama. hase yeeshee jacaylkaas adduunka la jecel yahay haddaanu helin xakame ama dabar xidha oo haga waxa laga yaabaa inuu duuqyaan iyo xadgudub sameeyo. sidaa awgeed waxaan isleeyahay buuggani waxa uu tilmaamayaa, tusayaa oo kugu toosinayaa xakameeyayaashii sharci ee dalabkaaga adduunyo doonistaada iyo shaqadaada hagi lahaa ee hogaamin lahaa. aniga iyo mawduucan qoristiisa xidhiidh baa naga dhexeeya. laba sababood haddaan soo ururiya ama islay way igu kalifeen inaan buuggan af soomaali ku qoro oo mawduucan aan ka qoro oo waqtigan aan qoro. labadaas sababood, mid waxa weeye xidhiidhka aniga iyo mawduuca naga dhexeeya, waxa naga dhexeeya xidhiidh aqooneed oo takhasusaadkaygu laba unbay ku ururaan, takhasus maali ah iyo takhasus sharci ah. mawduuca buuggu ka warramayana waa labadaasoo la iswaafajiyey. takhasus xidhiidh shaqo oo muddaan kusoo dhex jiray mu'aasasaadka maaliga ah heerarkooda kala duwan muddo toban iyo dhowr iyo toban sannadood ah ayaan kusoo dhex jiray. marka xidhiidh shaqo ayaa naga dhexeeya, xidhiidh sharci baa naga dhexeeya oo diyaarinta sharciyada hay-adaha maaliyadeed kuwa dowladeed iyo kuwa gaar ahba muddaan iyagana xidhiidh la lahaa, habla talineed iyo habab kale intaba. qodobka labaad ee kalifay buuggan inaan idin soo hordhigo waxa weeye baahida bulsho ee loo qabo maadadan in xog laga helo waqtigan. waad la socoteen oo muddooyin ka dambe bangiyaha furmayay, waddanka ka furmayay, mu'aasasada tacliimiya oo takhasuskan bixiya ayaa furmayay oo samaysmay. xeerar muran iyo buuq iyo dood badan keenay baa baarlamaankanada soo maray oo yaala ilaa iyo iminka. waxaas oo dhammi waxay xoojinayaan baahida loo qabo maadadan in dadku ka haqab baxaan oo laga haqab tiro. waa sababta markaa kaliftay inaan buuggan idinla wadaago. waxaanan isleeyahay buuqaas, buuqa ku saabsan xeerarka ayaala ilaa iyo iminka. waxaan ogahay xeerka bangiyada ganacsiga ama conventional bankska, xeerka loo diyaariyey ee hor yaala baarlamaanka Somaliland wuxuu hor yaalaa muddo ka badan 8 sannadood. 8 sannadood dad yani ummaddan u danqanaya diintooda iyo mustaqbalkooda
dadnimo dhaqaale bulsho ayaa hortaagna ha ahaadaan xubno baarlamaanka ka tirsan ama ha ahaadaan culimo ama ha ahaadaan aqoonyahan kale ah buuqaas iyo weliba fahamka laga qabo bangiyada maanta shaqeeya ee jira iyo qaabkay u shaqeeyaan oo dad fara badani aanay xog ku filan ka haysanin qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay kaga duwan yihiin bangiyadii kale ayaa kalifi buuga in la wadaago. Waxaanan isleeyahay cadaawada ugu weyn ee u dhaxaysa labada daraf ee isku haysta loolanada kala duwan waa xog la-aan weeye. Sidaa awgeed buuggan wuxuu isbarayaa bulshada iyo arrimaha uu buuggan ku saabsan yahay oo ah bangiya islaam maxaa la yidhaahdaa, bangiyaan islaami ahayn maxaa la yidhaahdaa iyo arrimaha la halmaala. Gudoomiyaha Salaama Baag Togdheer Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage, Sheekh Ismaaciil Caraale, aqoonyahan Axmed Muuse iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa qoraaga ku bogaadiyey dhaxalka uu bulshadiisa u reebay iyagoo u soo jeediyey culimada diinta iyo aqoonyahanada kale ee lamidka inay dhaxal u reebaan da'yarta ay aqoonta ay uga hayaan u qoraan si ay qarniyo u manaafacsadaan iyagoo naadiga halkaraana ku bogaadiyey kaalinta ay bulshada kaga jirta bandhigyada ay u sameeyaan. Sheikh Faisal iyo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda harti ku salaamay salaantii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo laynagu soo bandhigay dadaal sheekhu uu sameeyey runtii oo baahi weyn dadkeenna ay u qabaan. Mucaamalaadka maaliga ah gaar ahaan bangiyada islaamiga ah waa aqoon bulshadeennu aan aad iyo aad uga maqnayd oo hadda adeegaasina baaraka islaamigana ay ku cusub yihiin waddankeenna. Marka in cid wax ka qorto oo qofku uu helo meel uu bal ka dirso aad iyo aad baan sheekha ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakallaah khayr, waana wax xari doona oo jiralka soo socda iyo cid waliba ay ka faa'iidaysan doonto. Haddaanu nahay baaraka islaamigaana runtii wax weyn bay naga caawin doontaa annaga hadday tahay dadka ka shaqeynaya iyo macaamiisha labadaba in ay wax ka fahmaan baaraka islaamiga iyo sida u shaqeeyaan. Qodobka labaad mahadda labaad waxaa leh doktorka doktor Sheekh Cabdiqani oo juhdiga aynu arkayno soo bandhigay, waana ku sii dhiirigelinaynaa inuu qaar kalena soo saaro siduu sheegay. Waayo waa majaal furmaya oo markaa wuxuu la bixi doonaa insha allahu tacaala, garbuu la bixi doonaa, dad kalena way kaga dayan doonaa. Mahadda markaa buugga qoraaga qoray ayaa markaa mahadda labaad leh. Waxaan markaa anigu hal qodob oo quraan ku darsanaya, halka qodob waxa weeye dadkeenu way hadlaan oo oral society baa la yidhaahdaa weeyaan. Hadalkan ku dheereynaa waynu gabaynaa laakiin waxba ma qorro. Marka waxaan oran lahaa qodobkaas waxa weeye maanta wuxuuna tusayaa iftiin noo iftiiminayaa inaan wax qori karo, inaan wax qoraal loo baahan yahay. Sida Axmed sheegayeyna dee wax badan bay nagaga dayacmay qoraal la-aan. Inta xikmad odayaashu la dhimanayaan, inta markaasi tajribo dadku ay la dhimanayaan, xitaa kaa dhimanayaa aanu garanaynin bal masuudo yar wax yar qor. Dad kale waxaan ururin doona oo wax ka soo saari doona tiro ma laha. Marka waxaan baan oran lahaa war mijaalka qor dadaalkii markaa qof iyo labadu ay wadeen mid ka badan ayaa Ilaahay isaga runtii haddii noqoto hadda baarlamaanka ka socota marka walaa nuzaki calaa axad. Waxaan qabaa dadaalkiisaasi wuxuu u baahan yahay isgarabtaag, wuxuu u baahan yahay in wax badan lala qabto ayuu baahan yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay oo aynu kala faa'iidaysanay oo runtii waxaynu ka mid nahay caalam islaami. Waxaa laynagu ceebeeyaa wixii la qorana maaq waxba ma qoraan, wixii la qorana ma aqriyaan, waxay aqriyaanna ma fahmaan. Yani wax wada caynkaasaa laynagu wada ceebeeyaa. Laynaguna soomaalihadana waan ka sii darannahay oo taawan isku wada Dr. Cabdiqani in la aqriyo oo weliba lala niqaasho. Dhalinyarada halkan fadhida ay intay aqriyaan fahmaan la niqaashaan aaraa ku yeeshaan wixii aaraa u baahan. Intaasan kusa gabagabeynaya insha allahu naadiga halkaraan hawsha soo qabanqaabiyey
ku casuumay doktorka inay u fududeeyaan inay kala qayb qaataan sidii bandhigga buugga loo baahin lahaa. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa doktorka buugga qoray, doktor Cabdiqani, oo runtii aan odhan karo waa dhaxal ummaddu qarniyo soo socda ay adeegsan doonto. Wax badan baa inaga lumay oo bulshadeenna ka lumay oo kaga lumay qoraal la'aan. Dhaxal baa ka lumay aad u weyn. Wuxuu ku lumayna wuxuu ahaa maadaama dadku iska ahaa dad afka wax isugu gudbiya inaanay suurtagal noqonin in loo gudbo oo la helo dhaxalkaa hore aynu lahayn. Gabagabadii munaasabaddaas ayaa halkaas waxaa su'aalo ku boobay dhalinyarta iyo culimmadiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaas. Qoraaga buuggan Dr. Cabdiqani Xuseen Badar isagoo halkaas qoraagu si hufan uga wada jawaabay su'aalihii ay dhammaan weydiinayeen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka iyo ardayda jaamacadda Gulise kulliyadda medicine-da. Dr. su'aal baad ka dhawaajisay, weli baad sheegtay inuu yahay xaakim Islaamiya. Su'aashu waxa weeye inaad anagu noqdo shareholder. Sheerkan haddana sheerkada aan shareholderka ka noqdo aan ka noqdo agaasimi ama shaqaalaha qaar ka mid ah. Maxaa sharcigu Islaamku ugu diidaya haddii shaqada aniga laygaba maarmi waayo anigu aan qaban karayo? Iyo in wax laro qabo in cilmiga loo dhaadhaco academic wax lagu qoro sheekh waan ka hambalyeynayaa. Meesha hadda imaado sheekh waxaa jira bangi sheeganaya islaamiki laba magiyo islaamiki sheeganaya oo haddii aad ATM-ka mashiinka aad bangigaas bangi kale ku isticmaasho ad labaduba waxay sheeganayaan islaamiki. Marka kii aad islaami labada islaamiga sheeganayay mid ka mid ah labadan waxa weeye haddii ATM-ka geliso aad lacag kala soo baxdo mid kasta wuxuu goosanaya markay dhibbaynkiis dhaafsadaan lacag bay goosanayaan. Marka xeerkaana sheekh war maxaa u diidayaa inuu mushahar qaato hadduu shaqaale ka yahay ama uu ka yahay maamul ka yahay. Masaladaas waa mafruuq. Mafruuq maxaa ujeedaa? Waa masale hore looga faaruqay ku noqosho malaha. Detailska buuggaad ugu tegsay, laakiin waan kusoo ururinayaa. Laba qof wax isku darsaday waxay isu keeneen tusaale ahaan min $10,000 $20,000 soomaa. Mid baa shaqadiisii kale iska qabsaday, wuxuu waa adigu hebelow ka shaqee $1,000 qaado bishi ama $500 qaado bishi sanadkii waa $6,000 soo maaha. Faa'iidadii shirkaddu $6,000 bay noqotay, $6,000 ninkan baa qaatay oo mushaharaan u qaatay, ninkii kale muxuu helay zero soo maaha. Aasaasiyaadka shirkadda ay ku ansaxdo waxaa ka mid ah in faa'iidada la wadaago. Haddii shirkadda faa'iida la wadaagi waayo shirkadnimadeedu ma ansaxayso. Hadduu nin mushahar keligii qaato waxaa dhici karta in faa'iidadu noqoto mushaharkiisa oo keliya, dabana faa'iidi la wadaagi waayo sidaa awgeed shirkadda ansixi mayso. Halkaa waan garanay soo maaha. Marka su'aasha jawaabteedu waa sidaas weey. Su'aasha labaad ATM-ku waa kaga hadlay, buugan kaga hadlay kaadhadhka qaybaha ay u qaybsamaan, kuwa sharcigu baneeyey, kuwa reeban, qaabka u shaqeeyaan. Haddii bankiga Islaamigu ATM samaysto oo iska dhaaf banki kale hargeysa aad lacagtaada ku taalo oo aad isla bankiga laftiisa oo meel kale ah burcu ku taala, hargeysad kala baxday lacagti ATM-ka bankiga, burcad kala baxday, hargeysad kala baxday, lacagu kaa goosan karaa. Waayo service buu kuu qabtay, servicekaasi waa maxay? Lacag buu kuu xawilay, adeega buu kuu qabtay, adeega inuu kuu qabtay inuu lacag kaa qaato, dee adeega inuu lacag ku qaato waa u banaantahay. Shaqo uu qabtay, shaqana uu ku kasban karaa inuu wax ku kasbado ku qaato waa u banaantahay. Bangi kale hadduu ku qaadanayana waa yeeli karaa. Marka wax iskaalo sharciga ku jira ma jira. Dee bangiyada Islaamiga wadanka waa ka furan yihiin, hadalkaagana wax ka dhamaystiray in masaa'isha qaarkood ama ay ku dul hakadeen ama wax weli ay aanay wada saxayno masaa'isha qaarkood aanay weli sidii loo baahnaa aanu hirgelin haddaana khaldanayn. Marka kulli waa golayaal badan oo dee bagiyada la taliya ama dhaqaalaha iyo naqaybaa kitiin adiga iyo culimo kale fara badanba bagiyada maanay u dhigan nuguleyn iyo mu'asaadka maaliga ee waddanka jira, talooyinka sharciga ah ee golayaasha culimmadu
ay soo jeediyaan badana. Jazaakum Allah khayr. Bismillah. Cutubka ugu dambeeya, cutubka waxaan filayaa shanaad, waxa uu ka waramayaa golayaasha sharci ee bangiyada Islaamiga iyo qaabka u shaqeeyaan, awooddooda, qaab dhismeedkooda, heerarka ay maraan. Sidoo kale waxaa ku yaala muunad labada bangiga jira, Darasalaam iyo Dahabshiil Bank, dhowr iyo toban su-aalood oo loo soo bandhigay culimmaday ka jawaabeen ee su-aalihii jawaabihii buugga ku qoran yihiin. Culimada la talisa bangiyada waxay kala taliyaan hada xalaal wa hada xaraam. Bangiyaduna way ku qasban yihiin, haddii culimadu dhahdaan waxaasi waa xalaal, inay ka joogaan inay ka joogaan way ku qasban yihiin. Laakiin waxna waa xukun oo waa xaaraan ay ka jooga, waxna waa talo soo jeedin, saasaa fiicnayd, sidaamaad samaysaan, sidaamaa yeeshaan. Taasi waa talo, talana cidna kuma qasban inay qaadato. Hadana may ku dhahdo albaabkaasi aad ka baxda maaha, kan hore maad ka baxdid, waa talo wey, soo jeedin wey, waa sidaa kula quruxda badan, kula wanaagsan. Shubahaad maan gelin shaqada, laakiin way kala badsadeen. Ashyaa ay ahayd inay isu dheeli tiraan, muraabaxada iyo mushaarakada iyo mudaarabada baan idhi, waxay badsadeen muraabaxada. Marka inay ka koraan oo iyadana ay maartay nisbadeeda aanay ku koobnaanin kuwa kale u gudbaan bay taladeedu ahayd, ee may ahayn in madow sharci oo kale ay ku shaqeeyaan uu jiro. Sidaasaan uga jeeday hadalka. Baarakallahu fiikum. Waa yaalla Xasan Salebaan, ayaalla BM Televishinka madaxa banaan ee Somaliland Space Channel.